أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كسعت وزارة هذا اليرادة سبورتية دولة قبلية ذا بنتلان كفر قلبيد جبلان هرشبيلي يقل مذوق كسعت معمول كقبل كبنادر كسعت قديق أولمبي كذا قرن كصوماليات كسعت دمان حرير هذا كلا دون سبورتية صوماليات ogaysiin gudoomiyaha gobolka banaadir ah naduqa magaalada muqdisho ogaysiin madaxweynayaasha dowlad goboleedyada puntland koonfur galbeed jubaland hirshabeelle iyo galmudug ogaysiin dhammaan wasaaradaha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyo hay'adaha kale ee dowladda ogaysiin ra'iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ujeedo hakinta qabashada ciyaaraha sportiga salaam kadib assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh iyadoo la raacayo faritaanka awaamirta madaxda dawladda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed abdullahi maxamed farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali qeyre oo ku aadan in taxadar weyn laga sameeyo faafitaanka caabuqa coronavirus covid-19 haddaba waxaa dhammaan qaybaha kala duwan ee warqaddan sida tooska ay ugu socoto lagu wargelinayaa in ay hakiyaan qabashada ciyaaraha isboortiga iyo tartamada hadda socda muddo 15 maalmood ah laga bilaabo berrito oo taariikhdu tahay 19 bisha 3aad sanadkan 2020 si loo ilaaliyo badqabka bulshadeena. Sidaas daraadeed waxaan ummada Soomaaliyeed guud ahaan u rajaynayaa inay dhammaan ku noolaadaan inta gudaha dalka ku nool iyo dibadda in ay Ilaahay anugu rajayno oon uga wada rajayno Allah subxaanahu wa ta'ala inuu siiyo caafimaad tam ah Ilaahay idinkiisa. Waxaan rabaa inaan raacsado fariintan qoraalka ah haddii Allah uu dala ogolaado kasoo baxday wasaaradda dhalinyarada isboortiga xukuumadda kuna saxiixan yahay wasiirka wasaaradda Dhibaan Khadiija Maxamed Diiriyo oo idiin soo gudbinayo. Waxaan rabaa inaan raaciyo tayada gaarka ah iyo taxadarka dadkayga Soomaaliyeed guud ahaan Ilaahayna aan uga barino inaan ducaysano laga fogaado waxyaabaha dhaqaatiirta iyo caafimaadka iyo khubarada aqoonta u leh heer dal jamhuuriyad federaal ahaan iyo heer caalamba aan ka taxadarno waxyaabaha nala kula talinaayo. Inteena badan waxaan arkayaa in faraha aad loo dhaqanayay maalmahan runtiina waxaad moodaa waxyaabo fara badan oo cudurka ama caabuqan laga sheegayo inaanan taxadir badan ka qabin oo aan ku koobayno annaga dad islaamaan nahay. Intaasoo salaad oo faral oo shan ah ayaan waqti kasta weysiisanaa isu nadiifinaa oo aan ognahay in nadaafadu ay iimaanka barkiisa tahay. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa noogu nimceeyey inta sunnaha dheeriga ah sii raacsiisatana waa ka sii badan tahay. Haddana waxaad moodaa in loo bedelayo in xusulada iyo lugaha la isku sii salaamayo lugaha bilqaati sida caabuqan laga sheegayana dharku saaray. Haddaad gacmaha keliya dhaqdo ood qofka dharkiisana taabato haddana ama xusulkiisa taabato ku salaantaan iyada laftirkeeda waxay leedahay taxadarka. Marka faradhaqa in lagu darsado in la dhowrsanaadaba kulligeed oo aan taabashada iyo ka fogaanshaha aan badino ayaan sii raacin lahaa. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu nahareer mariyo islaamka oo dhan, guud ahaantiisna inuu nagwada hareer mariyo. Waxaan rajaynayaa in muddadaas aan hadda sheegnay aan Ilaahay annaga iyo islaamka iyo adduunkaba nagu
وظفر تاميو وبالله التوفيق مهد سندين.